محاد اللي هي خلافة وحيابه إن اللي هي خلافة السياسية أها يبريها انتعنا وحاسة مبي لبضن الرموت يسوس عطا كو حسلوني ذا iyo nabad gal xasiloonida iyo nabad galyada gobolka Banaadir waa mid si guud iyo si gaar ah ugu baahan nabadoonimo iyada oo la ilaalinayo sabaynta sharciga labo shirkii wada tashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ahaa shir looga tashanayay laguna soo bandhigay aragtida Muqdisho ee ku aadan adeega aasaasiga horumarinta dhaqaalaha amniga iyo arrimaha siyaasadda oo ay ugu horeyso matalaada dastuuriga ah ee 3 milyan ka maqan shacabka ka badan 3 milyan ee gobolka Banaadir degan waxaa naga wada saaran waajib damiiri ah oo Soomaalinimo sidaa daraaddeed waxaan shacabka gobolka Banaadir ugu baaqayaa nabadgelyo iyo in la dhowro xasiloonida lagana fogaado wax kasta oo keeni kara in amniga Muqdisho khalkhal gala xasiloonida iyo nabadkooda noolaashaha ayaa wax kasta nooga muhiimsan. Magaaladan waxay soo martay marxalado kala duwan oo adag. Si tan maanta taagan looga gudbana, waxaa nala gudboon dulqaad iyo dhabar adeeg. In gobolka Banaadir galo jahwareer iyo nabadgelyo xumo, waxaan ka doortay in aan xilka wareejiyo isla markaana u hambalyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee magacaaban. Si taasi u dhacdo, dhibaato kalena aanay u iman waa in si degdeg ah aqalka dowladda hoose ee xamar xayiraadda looga qaado. Haddaba, waxaan magacaabi doonaa guddi xil wareejin oo ka shaqayn doona arrinkaas. Mahadsanidiin. Mahad badan. Assalaamu calaykum.